madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu heliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe ayaa waxa uu dhagax dhigay xarun cusub oo heer federaal ah taas oo laga hirgelin doono magaalada Kismaayo xarunta ku meel gaarka ee maamulka Jubbaland dhagax dhiga xarunta dowladda federaalka oo ay ku yeelanayso Kismaayo ayaa kamid ahayd waxyaabo la isku soo qaaday kula dhaxmaray madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo xalay ka dhacay guriga martida ee magaalada Kismaayo ka uu shir gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda federaalku ay gacan sii doonto dowlad goboleedyada dalka annaga dhankeena federaalka ah doorka aan ka galayno ama aan ku leenahay dowlad goboleedku wax weeye inaan siino madaxweynaha kalsoonida ugu badan iyo wada shaqaynta ugu badan iyo maxaan ku yiraahdaa waan ka wada shaqaynayno sidii aan isaga caawin lahayn ama aan la dagaalan lahayn qolada nabadiidka ah iyo sidii aan u keeni lahayn dhaqaale shisheeye aan u keeni lahayn iyo sidii aan maalgelin u keeni lahayn iyo sidii aan u kobcin lahayn kaabayaasha dhaqaalaha way naga go'an tahay annaga weliba dowladda hadda aan madaxda ka ahay in aan siiyo priority koowaad wada shaqaynta aan la shaqayno dowlad goboleedyada amaankana waxaan odhan lahaa guud ahaan federaalka ah maalmo dhowd hadda shuxshuux baa la bilaabay oo dowladda iyo kan iyo war ma weyna dhalan dhowrtaysanaya weli meelba mayna gaadhino goorma hadal la bilaabi ta labaad qofku waxaa la siiyaa waqti uu ku fakero qofka khaladkiisa iyo saxdiisa xilli la kala gaari karaa la gaadhaa waxay la tahay baarlamaanka federaalkii inaan wax duminno waxaa ka fiican inaan wax dhisno qof kasta oo shaqo qabanaya waxaa fiican fursadda in la siiyo maanta waxaan u malaynayaa Jubbaland waxay wax ku qabatay waxa ugu badan waxay ahayd markaan xildhibaanada iyo kulli hadda intaan soo nimaado baahi ka hadallo haddana waxaan inaa guri baan maanta dhisnay iyo albaabka gurigaas aan naga dhimanayo ka Soomaaliya dheero meesha soo dhisiyo kan intaasaan ku qanacana dawladdu barorta ha dhaqaaqdo waxa samayso talaabo hore oo qaado aan gaadhno xilli dhaliil iyo ceeb iyo leeso soo jiiday qolaan boqolkii habeen ma dhamaysan haddaan idhaahno hadda aan ku bilowno iyaga laftooda shaki waa geliyo boqoshada madaxweyne Farmaajo ee magaalada Kismaayo ayaa qayb ka ah boqoshooyin oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalku ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tagay dowlad goboleedyada dalka taas oo ku xoojinayay wada shaqaynta hay'adaha dowladda ee dalka Ibaash Cabdullaahi warbaahinta qaranka